iyadoo la filayo maalinta bari aanay ka qabsoonto magaalada muqdisho tartanka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa hadana waxa magaalada muqdisho ka socda dibad baxyo lagu taageerayo musharaxiinta iyagu u taagan tartanka madaxtinimada Soomaaliya sida ay faahfaahinta warkan ay ku eegso wariyeen Xamdi Maxamed Xasan iyadoo ololaha doorashooyinka madaxtinimada dalka si weyn looga dareemay magaalada caasimada ayaa dadweynaha ku nool xaafadaha Muqdisho iyo gawaarida noocyada kala duwan waxay maanta ku soo bandhigeen taageeradooda banaanbax si weyn u gelgela Muqdisho ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne si weyn u taageersanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwaasoo watay sawiradiisa iyo boorar ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan banaanbaxyaasha ayaa waxay socod dheer ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee Muqdisho iyadoon ay barbar socdeen gawaari lagu xiray codbaahiyaan lagana daharay heesa wadani ah gabagabadii banaanbaxyaasha ayaa waxay isugu soo urureen barxadda taalada sayidka halkaas oo ay kula hadleen saxaafadda qabiil kuma raacin oo iskama raacin aqoona naqaan dadka kama aqaan sawirka sar waniga xabad ku leeshay dadweynihii muqdisho lixdii bilood oo sabatabsiyey oo taariikhdii uu sameeyey ama maxaan ku yiraa wadadii uu furay oo la raaco lagu guuleystay walaalayaal waxaad u jeediin inihiin aad ku arkaysiin shacabkii soomaaliyeed oon u kala harin taageerada niyadda ka soo go'day ay u hayaan maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo waxaana ka codsanaa xildhibaanada inay khaladkii hore u galeen qayb ka mid a weli ku jirta inay saaxiibadood u sheegaan maxamed cabdullaahi farmaajo waa inay doortaan doorashada ummadda soomaaliyeed idaacadaha dadka ka hadlaya oo dhahayo danaheenna haddaan la fulin wax doorasho oo dhacaysa ma leh iyo gobollo kale waa goosanaynaa maalinta doorashada dhacaysa baarlamaanka hortiisaan taagannahay tartanka siyaasadda ee ah loolanka ay musharaxiintu ku doonayaan kursiga madaxtinimada dalka ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiin gaaraysa 25 waxayna ku kala bixi doonaan codka baarlamaanka oo lagu ballansan yahay maalinimada berti ah oo ku beegan 10 bisha magaalada muqdisho oo muddo ku jirtay burbur ayaa maalin waliba waxaa ka dhaca banaanbaxyo munaasabado iyo gaari wareegta ah oo ay ku sawiran yihiin musharaxiin dhowr ah waxayna dhammaantood u dhacaan si nabadgelyo ah xamdi maxamed xasan somali channel muqdisho